xubno sarsare oo katirsan dowlada ethoobia ayaa gaaray dalka kenya si ay u sahmiyaan suurtagalnimada dekad ay kalasoo degi karaan shixnadaha ganacsiga ay ugu baahan yihiin dalal badan oo caalamka ah waxaay booqdeen xubnaha dekada laamow halkaasi ooay kula kulmeen saraakiil kenyaana oo ay kawada hadleen sidi etoobiya halkaas ay galasoo degi laheyd shixnadaa ganacsiga toobia ayaa hada adeegsada dekada jibuuti هل كاسو هيرو يسو قد يديد كده ها سوماليا او اي عامشي سومالي لان او مران بدن وكرر شي مو سيدا ورار كاسو بحي اي شي غيان وحا سور تقالين اي ثوب يا اي كلا عبطو هشيز كبادة اي ابي احمد يا موسى كود كا هادا الوار كاكو ساب سن ديبو نقشة دا هشيز كاسي او عولايس كو كينا وزارة دا قاديد ee saadka ethoobia daange ayaa yiri wafdigii ayawaxay soo buuqdeen xaaladda dekadda iyo wadooyinka ilaa moo yaale si ay u eegaan inay ku habboon tahay howlgalka iyo inkale si loo xaqiijiyo howlgal aan kala go lahayn waraaqo iyo heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya labada wadan ayaa loo baahnaan doonaa in la dhamaystiro ka hor inta aan degdeg lagu bilaabin laamu anfacaadan raxanreeb